waxaa maanta la soo gunaanaday tababar ku saabsan habka qoraalka afka Soomaaliga, kaas oo in muddo la barayay shaqaale weynaha ka hawlgalaha ee barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Soomaaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay shaqaalaha dhammaystay tababarka oo lagu qabtay hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Soomaaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland, dhagaysimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland, maareeyaha madaxda Soomaaliland, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Soomaaliland iyo shaqaale weynaha ka hawlgalaha hay'addaasi. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka soo qayb galay madasha iyo shaqaalaha dhammaystay tababarka, waxayna tilmaameen: waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda ee marti sharafka iyo dadkii daadihinayay tababarka oo si wanaagsan u soo bandhigay. Ahmiyadda luqadaadood barata ay leedahay way ka weyn tahay luqad kalood barato, waayo waxa weeyaan luqadda adi aad ku hadlayso qori garan weyda wax ka fiican ee wax ka xuni ma jirto. Si shakhsiya mas-uuliyad baa qof walba saaran ilaalinta afka iyo habqoraalkeena hagaagsan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha wafdigan heer qarana ee maanta halkan u jooga inay arrinta ahmiyad gaara siiyaan. Waxaad arkaysaa xafiis ambaba nin mas-uula ambaba xafiis dowladeed ka soo baxday oo habka qoraalkeedu ambaba standardkeedu aanu waafaqsanayn habka qoraalka tolmoon ee af Soomaaliga sida wax loo qorayo ama erey bixinta iyo ereyada runtii la isticmaalayo sida loo kala horreysiinayo iyo xarfaha laba dhaca oo runtii oo laba jeer af Soomaaligeenu laba dhaca ku soo noqdo. Markaa runtii muhiim bay u tahay qof kasta oo shaqaale dowladeeda oo xafiis ka shaqeeya, gaar ahaan weliba xukumayaasha xafiisyada mas-uuliyiinta ama mid wasiir ha noqoto ama mid guddoomiye ha noqoto ama mid kaleba ha noqotay, inta badan ka shaqeeya in lagu tababaro oo la baro habka qoraalka tolmoon ee af Soomaaliga. Maan qoraalada afka Soomaaliga, hadday tahay buug la qorayo, hadday tahay wargeysyo la qorayo, hadday tahay baraha bulshada oo iminka dhalinyaradu aad moodo kuwa ugu badan ee ugu daada yaraynaanay aad u kala garanayn, oo halkii s tahay ay sadh qorayaan, aad iyo aad baynu ugu baahannahay in la dhiirigeliyo qoraalka afka Soomaaliga. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaashana waan u mahad celinayaa, berigii agaasimaha guud ee gaadiidkaana ahaabaan aad ugu ammaano gaadiidku kale inuu ka shaqeeyay baan moodiye, shaqaaliina uu ka shaqeeyay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxyaalaha aad u baahin loo qabo aan dareemay waxaa ka mid ah hab qoraalka, qoraalka ee la qorayo tolmoon iyo sida loo dhigayo luqadda, waayo luqaddaad qoraysa waxay ku xidhan tahay hadba inaad geliso ujeedadaadii inay gasho qalbigiisa iyo laabtiisa iyo maskaxdiisa qofka aad u soo qortay wax uu fahmo. Waraaqo badan oo aanu celinaabaa jiroon fahmi weyno nuxurka oonu nahno dabeedna anagu saan u qaadano aanu u eegno. Xataa baahida loo qabo waxaan xusuus nahay dee Cabdikariin kaaxta waraaqan soo celiyon ku i soo sheegon ku i bal halkaa saasay malaa. Markaa waxaad ogaanaysaa maaha xafiis quraa wasaaradaha hay-adaha dowladda oo dhan iyo nidaamka xog isasiinta ee guud ee shaqadeenu ku xidhan tahay inay u baahan tahay inaynu toosino inaynu maanta af Soomaaligii qoraalkeennii wasaaraduhu dadku dee waxa laysku afkartaa waa qoraalka weyn. Wasaaraddu qofku tegi maayo oo ujeeddadii usoo sheegi maayo, laakiin waxa macnihii waxa laga dhex arkayaa qoraalka ama hay-adda ama wasaaradda ka tegay ee laysu gudbinayo ayaa waxa ka laga dhex arkayaa hab qoraalka iyo macnaha ujeeddada waa layska garanayaa. Hab Soomaali waxa laysbarayaa waa hab qoraalkiisa. Runtii waxa annaga nagu kalifay markaanu aragnay qoraallo badan oo ama xafiiskayga dhexdiisa maraya ama xafiisyo kaliya annagana dhex maraya, waqtiyada qaarkood aada fahmi kari waayeyso waxa looga jeedo oo aada ka fikerayso isdul taagayso ma sidana qofka uga jeedaa mise sidan uga jeedaa. Masalan waxaa ka mid ah warqad baa lagu soo qorayaa, markaasaa lagu sharaxaya dhowr wasaaradood la doonaya in lagu sheego. Markaasa waxaa la soo qorayaa wasiiradda, masalan wasiiradda cadaaladda iyo beeraha la odhanaya. Marka kelmadda wasiiradda marayso waxaa soo dhanaysaa ma deegaanka ku xiga talo la wasiiradda waa dhedig soo maaha. Maxaa la khalday wasiirada baa la doonaya in la yidhaahdo wasiirada, maaha wasaarada, wasiirada buu qofku doonaya inuu qoro. Wasiiradda qoray
raada laban laabmayse intuu ka boodo da'dii laban laabay waaba intaas uu qoray xisbitaal da'du may laban laabin marka wasiirada la oranayo wasiirada raada laban laabmaysa intuu raadii ka tagay buu da'dii laban laabay markaas waxa noqotay wasiirada marka intaanad akhriin inta ka dambaysa waxa soo saadeey waxa ku xiga waa qof dumar oo wasiiruun baa kugu soo dhacaysa marka aad akhrido yaad aragto inay laga hadlayo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo dhow wasiirada la israacinayo ayaad arkaysaa meesha in khalad uu ku jiro waxaad kaloo arkaysaa boorarkeenna bal wada fiirsada markaad imika martaan wasaarado badan iyo hay-ado badan oo dowladeed markaad maraysaan bal boorarkooda iyaga luqadda ugu horeysa ee ku qoran wada af ingiriisi af soomaaliga wuu ku xigaa wuxuu tarjumaya af ingiriisiga macnaheedu waxa weye af ingiriisi ku tarjumaya halka luqadda goobeed ee qarankuna ay tahay luqadda soomaaliga lama arag baan filayaa dad ama ummad afkeedu uu yahay afka saddexaad ama afka afraad xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaan ee star magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.